الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعنه ونكسن داوضي الملك ستوتوكتان halkaad nagala socotaan waa Sumni TV xaruntisa dhuxu ku leeyahay magaalada Hargeysa haatan waxaan soo gaarnay waqtiga aan isoo gudbin jirnay war waxaan idin ka hanay deegaanada Soomaalidu degtay iyo liba caalamka intiisa kale warkana waxa uu diyaar ahdii la hoodo loo galaado anigu ah Shaakir Axmed Cali Shaakir Boodheri qodobada wararkayga ugu door karoona waxaa kamid ah Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa daafray kulan ku saabsan diweegista qiimeynta iyo diwaabaynta qaab dhismeedka darajooyinka iyo mushaarka shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalka Soomaaliya Madaxweynaha Soomaaliland iyo hoggaanka saddexda xisbi qaran ayaa go'aan mideysan ka soo saaray qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada ee deegaanka oo la filayo in sanadkan 2022 ka qabsoomaan dhammaan gobollada Soomaaliland. Qarax sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka ee gobolka Bakool. Waa tahay daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararkan idinku haynaa. Haatan ku soo dhawaada warkii oo fidsan.